Soomaalidu waxay taariikh dheer ku leeyihiin qarniyo badan dalka Imaaraadka Carabta iyadoo Soomaali tiro badan ay ku nool yihiin Imaaraadka Carabta waxay wax weyn ku soo kordhiyeen dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada dalkaasi xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka waa xiriir laba geesood ah oo ka dhaxeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka labadan wadan waa xubin ka tirsan jaamacadda Carabta waxay sidoo kale leeyihiin iskaashi horumarineed oo dhow Soomaalida ayaa ganacsiyo waaweyn ku leh Imaaraadka iyagoo qaar badan ay gaareen guulo waaweyn sida dhinacyada kala duwan ee bulshada qaar ka mid ah Soomaalida ayaa ka shaqeeya dalxiiska Imaaraadka waa mid ka mid ah kobaca dhaqaale ugu muhiimsan wadanka halka kuwa kalena ay ka shaqeeyaan gaadiidka dhismaha iyo adeegyada kale ee dalka Soomaali badan oo ku dhaqan dalka Imaaraadka ayaa caan ku ah inay yihiin dad dadaal badan oo hal abuur leh qaar badan oo ka mid ah waxay halkaas ku sameysteen ganacsiyo gaar ah taasoo keenaysa isdhexgalka bulshada jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Imaaraadka ayaa inta badan waxay ku nool yihiin Dubai iyo Abu Dhabi weligaa ma tagtay Imaaraadka Carabta mise jeceshahay in lagu geeyo halkaasi